كارتيسيس وحفظي أن كل شيء أنا شاتي بوغد على قصر إنتي أن كل شيء ماركا كارتيسيس وحيني أن ومشى إذا لا تحب الصوت الكمية وأيو مثل بويسو كله أورنجري كارتيس وباش أنا ما أورنجري كل كواحد ويا سيس ودي يبدو مع بسوني سيس وحلو بوغا كارتي كل كواحد عليها ما تسيس وايد كوكا ساو سيس ما دام الله هاي وحوي سيس إيك الصيح القرياش أي ما تقريري جانكي إم جي أو ذا لميدا حي إنك دقاقة كارت سيس ما تحوي كما نورا إن وارتي إيا إن دمتي إيا إيش ما شاء الله لن يحتفت حوي سنسا يجرى وحا كميدا أحمد بيتوبا كميدا أحمد إسماعيل وحنو صنعيا وإن مدي دقاقة حرم الدونك كارت سيسها waxaa jooga maxamed karuure oo isla iska shoomeera oo gurna aqalka dhex fadhiya kana waxaan leeyahay narcissis maanta wax kaseeda kale aad bay uga naqan tahay waayo xoog taliska gaalkiina haysta ayuu guvernamaanna loogu biiray waayo siis sidaa uu guvernamaanna loogu tumanaya waxaa ka mid ah waxaan istusray markii foodkii maxay ahayd raad raad markay soo dhigantay kaasi siis anu siis biis baan ka shaqaynaya siis biis baan ka footeeya had iyo jeer waxa weeyaan kaasi siis raad labada iskool iskoolka shatodoga iyo siis biis ba aad iyo aad ayaa uga badisa raad waxaana ku jira bahay kubidda bulcaska aadan daaniyo oo siis ku dhashay oo aad dalinta siis ayuu garab joogtay waayo inkasta uu ninka deyanbeed u wada taba ree siis ahaa laakiin aad waxa lagaga kalsoonaa aadan daaniyo laga kalsoonaa oo siis ayaad u garab joogsatay waxaa ku xigtay iyasan baarlamaanka iyasan waa ku xigtay siis xagga daaha cabcab siyaas baan ka furay dalintiiba ay ii yeedhay oo ta waxaan doonaynaa sacaaday inkastoo tahay siis aqalina ma siisid oo nooga goshin baan rabnaa maxamed karuuriyo ragna kamida ii yimiday gurigii waanu gogolay xagga ku barjeeya anaga laakiin anagu haddaan iyasan nahay jaadna ma bixino garanna ma bixino koofiyadna ma bixino maaliyadna ma hayno jaanka siisoo nagu raacaysa isbedel baan wadnaa isbedelka haddaan nagu raacaysi okay baan nagu waanu gogle taabaan doonaynaa baadiaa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 a